gudoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudiyo kala saaray dagaalkii ka dhacay Xiraale duqeyntii Jilibiye sidoo kale xisada ka taagan Hirshabeelle soorbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray wariyaha Maxamed Ciise Maxamuud kadib markii ay xilibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ay maanta ay soo jeediyeen ka hadlida dagaalada ka dhacay deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud duqeyntii ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubada dhexe ee xisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada gobolka Shabeellaha dhexe ee u dhaxeysa xilibaanada Hirshabeelle ayaa gudoonka aqalka sare ee baarlamaanka waxa uu gudiyay u xil saaray ka hadlida iyo baaritaanada ku aadan dagaalada ka dhacay degmada Xiraale iyo duqeyntii ka dhacday degmada Jilib qaar ka mid ah xilibaanada aqalka sare ayaa sheegay in iminka aan loo baahneen baaritaanna in la aado isla markaana la hayo cadeymo muujinaya dagaalada ka dhacaya degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale duqeyntii ka dhacday degmada Jilib loona baahan yahay in aqalka sare go'aan rasmi ah ay ka gaaraan waa kuwan qaar ka mid ah xilibaanada aqalka sare oo arrimahaasi ka hadlaya degmo la yiraahdo Xiraale ayaa muxuu ahaa dagaalka socda maalmahan waxa ku duuleyna waxa waaye dad kale oo ayakana maamul sheeganaya ama ahlusuna wal jamaac la yiraahdo dadkaas ayaga ah dad degankoodi degan oo maxay ahayd la rabo in xoog lagu qabsado ayaguna dagaalamayo ka soo horjeedo waay mana aragno maxaa la yiraahdaa cid ka hadlayso oo la dagaalkaas hal joojiyo waxaan rabaa golahan inaan u soo jeediyo in arintaas aan ka hadalno golahuna qaraar ka qaato ma ogolaan karnaa in dadka la iska laayo ma ogolaan karnaa ma aha colkaas iyo dhibaatadaas iyadoo ka jirta in haddana xaalad kale la abuuro marka arrintaas haraalan waxaan isleeya baaritaan ma aha gud xildhibaan senatarada aan mudduhna baaritaan dhabana laga keeno ciday ku caddaato baaritaankaas in dadka shacabka la laynayo oo la barakacinayo in lagula xisaabto mid ahayn Shabeelle waxaan is leeyahay xukuumadda waajib ka saaran in ma garanaysa ay waajibkooda ka fushaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada lagu daranayo meeshaas tagaa waxaan is leeyahay waa waajib shaqo ayay weyday Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha xilibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa soo jeedinta xilibaanada kadib waxa uu sheegay in gudiga amniga iyo gudiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta uu xil saaray baaritaanada dagaalada ka dhacaya degmada Xiraale iyo deegaanada hoostaga iyo duqeyntii ka dhacday degmada Jilib gudiyada maanta loo xil saaray duqeynta ka dhacday degmada Jilib iyo dagaalka ka dhacay deegaanka Xiraale ayaa looga fadhiyaa in ay baaritaano ku sameeyaan sababaha dagaalada iyo duqeynta ay u dhacday iyo waxyeelada ka dhalatay waxaana arinta iimaaneysa iyadoo xilibaanada qaar ay qabeen in duqeynta ka dhacday degmada Jilib ay dad rayda ay waxyeelo ku gaartay walow dawladda federaalka ay hore u sheegtay in 7 ruux oo ay ku jiraan saraakiil Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaas Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.